الوين بي كجيران غولahan cusub in maayarkii xilbanaadiisu iyo filintuba waa wax la hambalyeeyo in waxaan u korinaya ta mas'uuliyadda saaran shacabka shacabku waxaan leeyahay wixii wanaagsan waa la taageeraa waa aragtay magaaladii dadal ka socdo ee golaha cusba ee maayarku hoggaaminayo Cabdikariin Axmed Moogey dhamaantood bilaha khayra siiyay dadaalkii wadaan hadaan taageero iyo dhiirigelin la siino gacanta la qabana qofku inta cusub iyo muu firfirleenaya markada ma wuniyo jabaya marka waxaan leeyahay anuu taageero weyn hal siiyo wax la iska rabtaago oo wax kasto oo magaaladeena wanaajinaya wada ku dhameey wanaajinayaana caasimadu waa muraadi wadanka ee lagu taageero waxyaabaha aan tilmaamayaan aad wax maado wax kamida dadaalka ay xashiishka ku bixiyeen iyo sida aan dadkeenu wali gacanta ula qabanin hawsha xashiishka waxaad arkaysaa imika suuqyada laamayda iyo wadooyinka waxa wareegaya inama jawaanaysita waxay qaadayaan caagadii shalay lagu tuuray baakirkii shalay lagu tuuray waraaqii shalay lagu tuuray garaabadii shalay lagu tuuray marka maanta la qaado ma caawana way taala hadana oo maalinba tii la qaaday mooyo tii kala taala waxaana dadkeenu wali u baahan yihiin in la fahansiiyo ama ay fahmaan la way garanayaan inaan qofku xashiishka ku tuurin wadada xashiishka in laba meelood la dhigo haamaha fustooyinka la dhigay wadooyinka ee ay sameeyeen in ka soconayaan ku tuuro ka gaariga wadana islaag taago in la geeyo guriga oo maaratay qashin qubka la dhigo oo dabeytana gaarigu ka qaado oo xashiishkii aanay waxba uga dhaxaynin halka laga qaadayo iyo gaariga hadii sidaa aanu yeelo dadkeenu fahmo magaaladeenu muraad bay noqonaysaa sababtu wax muraad noqonaysaa wax ku daafadina kusoo kordhimayaan wixii wax qabad ahaa ee qurxin ahaydna way soo kordhaysaa laakiin haddii maalin walba ku daafadii la dhigay haddana la qaado ayaa dar weyn baa dhacaysa qofku uu maroolshabaya kharash baa baxaya ku daafadiina sideedii bay ahaanaysa anigu ilaa iyo waqtigii Solteco Mayerka ahaa mar uu maaragtay olola bilaabay uu TV ka sii deyn jiray oran jiray muwaadin nala ilaali nadaafadda caasimadda ayaan xusuustaa inta horta aan joogtada wallaahi weli caagad kuma tuurin wado xanjada dalka yare xanjada aan ka cuno gaarigaan dhigtaa gurigaan tagaa softiga aan duufka iska mariyo gaarigaan dhex dhigtaa mar baan wada qaadaa waxaan ku ridaa dhasbinka waxyaabaha imikaan aad uga xumaada waxa ka mid a gaari aadaba socotaabaa wuxuu tuuraya caagaddii u biyaa ka cabay tuu sharaabka ka cabay tii uu sigaarka ka cabay bacdii adoo daba socdo tuuraya waxaan sameeyaa intaan qaado inaan la gaadho oo aan isku dayo inaan dhahdo maxaad u tuurtay maxaad caagadda wadada ugu tuuraysa aad magaalada ugu daafadinaysa ama haddaan caagadii qaadi kari waaye inaan qofkii gaadho marka waxaa loo baahan yahay dadweynaha darawalinta siba iyo shacabka kaleba nadaafadda magaalada inay ilaaliyaan oo ay gacan siiyaan mas-uuliyiinta ku hawlan in magaaladeenu ay noqoto magaalo qurxoon ilaa taa la gaadho oo qofku warqadda waxanshada ka cuno ka ilaaliya inuu wadada ku tuuro oo meel dhasbiin lala doonto himiladaynu doonayna gaari mayno shacabka horta intaasaan leeyahay waan ku celinayaa waan ku xijinayaa waxaa kaloo soo jeedinayaa mas-uuliyiintana ku baraarujinayaa qof kastaa meheradiisa horteeda inuu mas-uul ka noqdo meheradiisa horteeda inuu mas-uul ka noqdo caagadda lagu tuuro qaado baakirka lagu tuuro qaado garaabada la dhiga qaado inaanu meherada gudaheeda ku ganacsanin iyadoo horteedina xashiish yaallo arrintaa waa in mas-uuliyiintuna ku baraarugsanaato dadka ay u sheegto wacyigelin laga sameeyo marka dambena ganaax laga soo rogo sababtu tahay markaa qofki isaga ilaalinaya hortiisa qof walibana hadduu hortiisa ilaaliyo dadka inta meheradaa leh wadooyinka wadada kusoo jeeda xashiishka waa la kontrooli karaya ta ugu muhiimsanina waa inay dadku nadaafadda magaaladu ilaashadaan ay ka daayaan xashiishka ay ku tuurayaan in wadooyinka taas waa taa mas-uuliyiinta haddana usoo noqdo way dadaalayaan aada bay u dadaalayaan wadooyinkii way bilaabeen wadooyin fiican bay sameeyeen sida wadadan imika aynu hormarta hudheelkaynu joogna rfansayd iyo farax umaar dhexdeeda marta oo ay halkii dadku marayeen iyo halkii gaadhugu marayeenba sameeyeen in guri walba la gelayana ay ilinkii u fureen in xagga haleeya waa laga soo wadaa xaggan kale ee galbeedka waa laga soo wadaa waa shaqo xawli ku socota biriishyadii baa jira iyona qudhooda insha allahu aan arkayay biriishka siiradda u tallaaba in waxaan isiri waa irish biriish oo dooxii inta la jeexay giraad la dhigay oo isagana aan arkayo in la wado waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aada loogu farxo laakiin ha layska rabtaago ha la dhiiriyo cashuurta ha la bixiyo waxaa kalaan soo jeedinayaa dowladda dhexe lafteedu inay maaragtay qayb ka qaadato waxqabadka wadooyinka ee magaalada inta ay taabo qaadayso cashuur bixinta dowladda hoose ee dadku ay si dhammaystiran cashuurta u wada bixinayaan cashuurtu sidii hore way ka fiican tahay
dadaal badan baa la geliyey. Waxaan si weli dareemayaa inaan aanay boqolkiiba boqol ahayn, marka arintaasna waan soo aad baan u ammaanayaa golaha deegaanka ee cusub iyo maayarkaba. Laakiin canaantu weli waxay jirtaa xagga bulshada, canaantu weli xagga bulshada jirtaa. Ha la iskaashado dadka maaragtay maalqabeenada ahi bilicda magaalada siba birishyada ha ka qayb qaataan. Golahana waxaan ula ducaynayaa aad iyo aadna ula soo dhoweynayaa. Arrin kale aan ku gebagabeynayaan jaamiskan uga faa'iidaysanayo awoodayaan magaalada in wax kusoo batay dadka waalan. Dad waalan baa si qeyri caadiya u jooga. Ummad baynu nahay, qaran baynu nahay, dowlad baynu leenahay, tijaar baynu leenahay. Dadkeennii waalaa oo cawradeenni oo inagu dhex dayacan waxaad arkaysaa qof dumar oo waalan oo qof yar suuqa la laadsanaysa ama gidaarka la fadhida. Aad baad ugu murugoonaysaa arrintan markaad aragto. Waxaan leeyahay madaxweynaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha, maayarka magaalada, tijaarta, war dadkeenna waalan meel lagu xanaaneeyo ha loo sameeyo. Sekadaa ku baxaysa, sadaqadaa ku baxaysa, way bogsan lahayn, in badan baa bogsan leyd. Marka arrintaasuna waa nabar inagu yaalla, waynu buuxnaa aqoon iyo maalba. Dadkeennii waalaana waynagu dhex dayacan yihiin. Arrintaana waxaan leeyahay tala qaran ha laga yeesho dadka waalan meel lagu xanaaneeyo ha loo sameeyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in ilaahay cirka khayr madar khayr qaba ina siiyo, midnimo taama ina siiyo, dowladnimada iyo maaragtay ictiraaf iyo horumar ina siiyo.